walaal aanu shirka aad baan u soo dhaweeyey. Markii ugu horreysay maqleyna Twitter-kayga waa ku soo qoray oo 100,000 qof ku jirta ku dhawaad. Shirkaasi waa shir raagay, shir culayska intaa leeg leh, marnaba ma dhicin intii hore. Xoogaa delegation oo wasiiro aan Soomaaliland ogolayn lagu daray iyo dad aan aqoon badan u lahayn baa tagi jiray. Laakiin iminka culays miisaankii ugu weynaa speakerkii baarlamaanka, madaxweynihii, prime ministerkii, wasiiro, yacni culays weyn xildhibaan ayaa tagay. Annaga waxaan rajaynaynay, ma waxaan rajaynaynay iyo wixii markii dambe aan maqalay, waxaan rajaynaynay go'aamo waaweyn oo la gaadhay uun in meesha lagu saxeexayo. Laakiin sidaanu markii dambe markii madaxweynuhu noo waramay aanu maaragtay dhegaysanay, waxay noola ekaatay runtii wax maaragtay ka mid a wixii hore tusbaxii kolba la jari jiray hore, marka waxoogaa soo dhawaadaanba marka aad iyo aad bay iyagoo kale waxba ku heshiinin oo isku qabqabsaday qodobo ayay soo kala tageen. Waayahay idinka xildhibaan ahaan xildhibaanada gobollada waqooyi door intee le'eg ayaad ku lahaydeen wadahadalladan iminka Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhexeeyey? Haddiise aasan door uusan jirin aad ku lahaydeen, ma jiraan warbixino laydinka siiyey marka shirka uu soo dhamaaday? Iminka markii u horreysay oo intuu madaxweynuhu noo yeedho, madaxweyne Farmaajo isagaa noo yeedhay oo report na siiyey wixii dhacay iyo wixii markii hore heshiisku ahaa. Marka laakiin markii hore u tagayay nagalama sii tashan isagu, kastoo madaxda kale noo aniga kale ii yeedheen. Laakiin maxay ahayd madaxweynuhu ribootku na siiyey annaga runtii annaga waxay ahayd aanu aad iyo aad maaragtay halkii kolka hore isla gaadheenba annaga aad aanu la yaabnay halkii, yacni waxay filayeen iyo wuxuu filayay isagu iyo wixii ka soo baxay ribootku naga siiyey. Marka awal waxaa tegi jiray xildhibaano aan waxaa la wasiiro markii ugu dambeysay shirkii Turkiga burburay, wasiiro Soomaaliland meesha lagu daro badan waana diiday. Soomaaliland ma ogola siyaasiyiinta Soomaaliland, aniguna waa ku raacsanay siyaasiyiinta Soomaaliland inay halkan joogta inay Soomaaliya intay raacdo Soomaaliland hor fadhiisato. Advisors waa noqon karaan isu soo jiidjiida, laakiin inay iyagu la doodaan Soomaaliland is not sax maaha. Taa anigu mar horena waa sheegay, aniga taladaan bixiyay waxa weeye, haddana talo kale aan bixinayaa. Taladii aan bixiyay waxay ahayd war odayaal dhaqameed ha loo yeedho, odayaal dhaqameed 2 sano ka horba ha loo yeedho, iyagu ha gorfeeyaan, ha ka doodaan.